haddaba taas waa tii ninkii kasoo go'day. Iyadii dhankeeda hadday kasoo go'day, ninkan ma rabo inuu xabtan furo, wuu rabo inuu xaaskiisa haysto. Iyada laakiin way ka dhammaatay, waxay rabtaa ninka inay ka xorowdo. Ma xabsi ay ugu jirnaanaysaa, mise waddo ay u martay leedahay? Khafta dumarka Ilaahay wuxuu siiyey 4 waddo ay u mari karto ninkan ugu xoroobi karto. Tan ugu horeysa oo ah markii nikaax intuusan dhicin ka hor inay shardi ugu dhigto furiinka gacanteeda inuu ku jiro, shartu alcisma, alcismatu biyadiha, shardi inay ugu dhigto tiraahdo waa isguursanayn, laakiin waxaa shardi ah in go'aanka furiinka aniga iga soo go'o, aniga inaan isfuri karo. Shardigaas haday isku waafaqaan, markii iyada ay kasoo go'do waxay oran kartaa waan iska kaafuray, furiinkaasna wuu dhacaya. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri almuslimuuna cinda shuruutihim, muslimiinta mar walba waxay ku taagan yihiin shardigooda wuxuu ahaa. Xadiis kale oo Bukhaari soo wariyay, nabigeena wuxuu kuleeyahay axaqu ma awfaytum min ashuruud an tuwafuu bihi ma istaxlaltum bihi lfuruuj. Shardi la oofiyo waxaa xaq u leh ugu adag, shardi la oofiyo waxaa xaq u leh ugu adag shardigii aad qaf jirkeeda xalaal aad ugu dhigateen. Qaftan hadday shardi kaaga dhigtay furiinka gacanteeda inuu ku jiro, adigana aad ka ogolaatay, shardigaas waa maaragtay waa xaq aad oofinaysid, waajib kugu noqonaya. Axmed ibn xambal iyo qaar kale marka waxay arkaan haddii ninka shardi ugu dhigto ninkaaxa markuu dhacay ee lagu heshiiyey furiinka iyada inuu kasoo go'o, waqti walba awood waxay u leedahay waan isfuray inay dhahdo wayna ka furan tahay. Khafta waxay oran kartaa taas way igaftay fursadaas, fursad kale ma haystaa. Waa tan labaad, tan labaad oo lagu magacaabo atafwiid, amarka iyada in lagu wareejiyo, inuu ninka yiraahdo arinta furiinka xilkeeda adiga ayaan ku saaray, waqtigaad doontid waad isfuri kartaa. Mar hadduu sida yiraahdo waqtigay doonta ay oran kartaa waan isfuri. waxay soo deliishanayaan fuqahada aayaddii oo takhayiirka lagu magacaabo nabigan Ilaahay ku yiri yaa ayuha nabi qul li azwaajik, nabiyahu xaaskaaga waxaa ku tiraahda in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, war haddaad u baahantii nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umaticukunna wausarrixkunna saraaxan jamiila, waa idin raaxay kadibna waa idin furaaya. وإن كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. هذه إلهي رسولك دارت آخرة رتان إلى أجر أيدن دياري. مرك إيجا يا دورك لسيجي إيجا يا دورش دي لسيجي. هدي دونتنا وسفوري كرتي هدي دونتنا النبي جنو ألسي نولان كرتي. مرك آية التخير توحي نوع ديسي خفت دو مرك إني حق ولا ذهي إنك كوريجي حلك ويرى هذا وقت جد دونتد وسفوري كرتي. waxay soo deliishanayaan qisadii nabi cabdullahi bin cabaas nabigana adeerkiisa ku dhacday. Nin ayaa xaaskiisa wuxuu ku yiri furiinka gacantaada ayaan ku wareejiyey, markaasay waxay tiri saddexan kugu furay. Ibn cabaas markii arrinta loo sheegay wuxuu yiri khata allahu nawaha hala talaqad nafsaha, yacni nasiibkeeda wuu khaldamay ama xidigeeda khaldamay, maxay oran weysay waan isfuray, maxay ninka ugu tiri adigaan ku furay, ninka ma furi karto, ma oran karto saddexan kugu furay, laakiin waxaa loo baahnay iyada tiraahdo waan iska kaa furay. Hadday oran lahayd waan iska kaa furay furiinka ugu dhacay, yuri ibn cabaas. Marka tafwiidka taas weeyaan, yacni ninka inuu iyada xilka ku wareejiyo haddii marka hore shardi uusan ahayn, kadibna tii tafwiidka ah xilka adan kugu wareejiyo, markaad go'aanka gaartid waad isfasaxi kartaa. Taa hadduu mar ninka ku yiraahdo iyada markaa xaq waxay u leedahay anytime, mar walba go'aan ay ka gaarto aragti ninkan uusan u qalmin inay tiraahdo waan iska kaa furay, way ka furanta. Marka tii koowaad waxay ahayd alcisma, yacni iyada inuu nikaax marku dhacay shardi uga dhigtay. Tan labaad waxay ahayd nikaax maruu dhacay kadib iyagoo 18 sano xataa isla nool, inay taa kasoo qaadato oo ninka ku yiraahdo xilka adan kugu wareejiyey, kadibna way isfuri kartaa. Tan kalete waa tii lagu magacaabi jiray alkhulc. Alkhulc waxaa lagu yani luqad carabi waxaa iska siibid. Khulcigana wuxuu ku dhaca ninka iyadoosan dhib aysan ku qabin waajibkiisa kasoo baxo, xuquuqdeeda guto, laakiin niyadeedu ka baxo, way iska nacday. Taa xataa Ilaahay kuma ciqaabin ninkaba, hadduu naco iyadoo wax dhawaal bogdoonayso ayuu furi karay, iyadana way iska nacday ninka, dhib kale kuma qabto. Taa haddii dhacdo yacni waxaa banaan inay sameyso khulcigii.
see ku dhacday xadiiskii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ku dhacday saxaabigii ahaa thaabit bnu qays bni shamaas xaaskiisana la oran jiray jamiila bint cabdullaahi ibnu ubey ibnu saluul. Cabdullahi ibnu ubey ibnu saluul munaafiqiinta ka ugu weynaa ayuu ahaa, gabadhiisa muslimad ayay ahayd. Thaabit bnu qays bni shamaasna saxaabi ayuu ahaa, way isguursan way isqabeen. Kadibna nabiga ayuu u timid, wuxuu ku tiri, yaa rasuul allah, ninkan wallaahi tir diinna kuma nicin, akhlaaqna kuma nicin, waa nin diin wanaagsan, waa nin akhlaaqi wanaagsan, waa in fiican, laakiin diintii dhexdeeda ma doonayo inaan ku gaaloobo, yacni inaan xuquuqdiisa kasoo bixi waayo ma doonayo, ninkan niyad uma hayo. Nabiga ma uusan sii baarin xataa, wuxuu yiri, keliya beertiis uu isaga ku siiyey muu soo celin kartaa? Hay tiri, beertiis waanu celin. Nabigu wuxuu yiri, marka beertaada qaado. Ninku ku yiri, hal dalkhad la kufur. Si ayay ku furtay. ilaahina subxaanahu watacaala qur-aan ayuu kusoo dejiyey arintaas, uu ku ayidaya. ilaahi wuxuu leh, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhunna shay-an ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah. Xalaal idinma aha xoolihii aad siiseen inaad wax ka qaadataan, ilaa haddii ay ka baqaan inay xadkii ilaahay ay toosin waayaan, oo ah yani xuquuqdii uu kulahaa. Marka haddii saas ka baqaan, fain khuftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, dushooda dembi ma ahaanin. Waxay isku furatay xoolihii, hadda isku furatay dushooda dembi ma ahaanin. Marka taa waxaa caddaatay in ay u banaanaatay khaftan inay awood u leedahay, hadday ninka niideeda kasoo go-ay ay nacday, inaysan ku khasbanaanayn inay isqabaane, laakiin isagana xaq u leeyahay xoolihii u geliyey inuu soo ceshado. Su nabigana iyadu ku yiri, beertiis u celi ninkan, beertiis dhan uu siiyey. Iyadana tiri, beertiis waanu celiyey laakiin aniga aan ka xoroobo. Iyadana xaqay u leedahay, weliba waa markii ka baqaan xataa, maaha xataa markay dhacdo, ilaa an yakhaafa inay ka cabsadaan, inay xaqeeda gudan weyday ee ninkan niyadeeda ka go-ay. Taa marka xataa malaha shuruudii oo ah inay caado ka dhaqatay iyo wax lamid, xataa iyadoo caado u joogta ayay iska khulcigii samayn kartaa. Nabiga ma uusan sii weydiinin xaaladiina siday tahay. Mar haddii heerkaas ay joogto, nabigana waa ogyahay naceebka dhibka uu leeyahay, inaad naceeb tahay la noolaawna dhimashaa ka fiican. Marka iyadana heerkaas markii ka gaartay, ma uusan oran aabahaaga munaafiqaasa ku dhalay, awalba ninkaan la joog, laakiin teeda ayuu u yeelay. Nabigeena calayhi salaam wuxuu u fududeeyey Jamiila binti Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul inay khulcigii sameyso oo ah ninkii xoolihiis inay u celiso, iyadana furinkeeda ay qaadato. Taa waxaa lagu magacaabaa talaaq alkhulc, yaa tii iska siibida ahayd. Marka waxaan soo qaadanay tii shardiga ahayd, tii u tala saarka ahayd, iyo tii maaragtay khulciga ahayd. Saa daraad marka suu yiri faylasuufka jarmalka ahaa Swan Springer, utopia ma aho yiri magaalada quruxda badnaa tii uu dhisay Plato, laakiin waa tii uu dhisay Maxamed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee afartiisa khulafo. Dumarka xorriyadda iyo insaaniyadda ay heleen cahdigii nabigeena taariikhdii horena uma dhicin oo ma soo marin, ee oranaya faylasuufkii jarmalka ee oranaya Springer. Laakiinse fuqahaadii gadaal ka yimid ayaa dadkii dumarkii waxay ku celiyeen dulmigii jaahiliyadda oo kale inay ku laabtaan. Waxaa arkaysaa marka saxaabiyada la oran jiray Bariira bintu Safwaan, qoli ayaa iska lahaayeen. Ummulmuminiin Caaisha ayaa soo gadatay. Nabigeena markuu arkay inay khaftaan muddo u joogto, ku yiri, Caaisha, ma xoreysid khaftaan? Nabigu ma jecla bini aadamka in la addoonsado. Markaasay tiri, yaa Rasuulallah, qolyihii fiiri dulmigooda, shardi ay igu xireen. Waxay hadaad naga gadanayso waxaa shardi ah inaadan xoreynin. Nabigu wuxuu yiri, beecaasna wuu banaanaa, shardigaasna wax jira ma aha, ee iska xore. Way xoreysay. Bariira marka ninkeedii Muqiit way nacbaneed, way iska furtay. Nabiga marka Cabdullahi bin Cabaas la socda, waxaa arkay Kacbada iyagoo ku dhawaafaya, Muqiis oo Bariira gadaasheeda ka daba oynayay, ilintiis garkiisa ku halaabaysa, ilmaynayo, iyadana aysan yacni dan aan u dhigaynin, aan eegaynin xataa. Nabiga tii ayay caloosha horaysay, Bariira ayuu u yimid. Bariira oo ku yiri, ninkan maad ku laabatid? Wuxuu ku tiri, yaa Rasuulallah, miyaa amraysa? Nabigana wuxuu ku yiri, maya kuma amray, laakiin gargaar unbay tahay ninka u gargaar. Haddaba waxay tahay ninkaan niyad uma hayo, mana doonaya inaan ku laabto, bas xaqa uu leedahay. Yiri, ma uusan oran markii horeba addoon anagaan xoreyna ayaad ahayd, ha nagu jisaarin. Maya, xaq ayaad u leedahay Bariira, ninkaagaan ma aragtay inaad ka xorowdid. Dumarka casrigii nabigeena heer waxay gaareen. Xadiiskuu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, nabiga
oo joogo gurigiisa أم المؤمنين عائشة la joogo, waxaa la joogay أبو بكر الصديق, iyo waxaa la joogay خالد بن سعيد. waxaa u timid qof صحابيات أهيد, تميمة بنت وهب. تميمة بنت وهب waxay ku tiri, يا رسول الله, waxaa i qabay رفاعة القرضي, saddex jeer ayaan kala tagnay, kadibna waxaa i guursaday عبد الرحمن ابن الزبير. عبد الرحمن بن الزبير مركو يقرصدين أن لا أخل قلي يا رسول الله حكتري رسولك إله ليس معه إلا مثل هدبة الثوب وحو حنبارسين يهي كلية إن دون تيارة كسو الله لدن أركو أكالة وحو ما اسكو هاي أنا ألابتي سا إما قان عين كرتو حق قوش ألابتي آد أيو يرتح في رجل قلنت كم وخطي إيو سيدة أي ما أركت أبرتين نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه أها النبي بن آدم لماذا تحجليه دمر كان أنا اللي ذينن هركاس جيس نماس إنه والله هذا لان دبي عدي سك أركان النبي عليه الصلاة والسلام أو بكرة لجوجة خالد بن سعيد أيال لجوجة عائشة جوكتة كم حشان أنت صدام بكذا وش هيقتي يا رسول الله حترني كان نبي ودو لعدي حير تلا يوسي حير هرت مركو هري ملف كيسيرنا الدمي ملف كايرنا هذا الدمي اسد الدمية لبذينا aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa hadalkaas oo nabigeena calayhi salaam yiri inay caddaynayso mucjizo oo nabiga maxamed inuu ahaa rasuulka ilaahay. sababta maxay tahay? sababta carabtii hore ilaa casrigan hadda dad badan waxay aaminsanaayeen, gaar ahaan carabtaas, qofta dumarka raggii dumarkooda bay aaminsanaayeen inay ka raaxaysato keliya ilmagaleenka afkiisa, albaabka ilmagaleenka. saa daraad marka ninka waa alaabtiis waa inay weynaata ay gaari kartaa ilmagaleenkii albaabkiis si ay u raaxaysato. laga yaabo nabigeena oo sheekada ka dareemay inaysan wada kulmin, saa daraad ku yiri isdhadhamiya labadiina marka hore. laakiin cilmigan cusub ee lagu magacaabo sexiolojiga wuxuu ku leeyahay maya arrinta saas ma aha. dumarka raaxadooda waxay ka bilaabataa dibadda jirkeeda dhan, meelo badan ayay ka dareentaa raaxada, taa taawashay u baahan tahay. ilaahayna qur-aanka meelo badan uu ku yiri aw laamastum nisaa aw laamastum lams mas, maruur taawashada ku sarbeeba la kulanka, sababta wuxuu ogyahay taawashada dumarkaasoodana qiimo ka leeyahay. kadibna wuxuu ku tilmaamay raaxada ragga inay tahay straight forward direct, ama toosan inay tahay, tan dumarka inay tahay curve, mid khalloocan. marka saa daraadeed raaxada dumarka wuxuu ku leeyahay waxa ugu horeeya waa jirkeeda, sidoo kale waxa ugu sareeya cadka yar ee sare ee lagu magacaabo kintirka, soomaali ku magacaabno. cadkaas waa meesha ugu badan ay si fiican ugu raaxaysanayso hadday wax ay xoqaan. markay alaabta ha weynaato amaysan weynaa, haddii cadkaas lagu xoqo inay raaxo dareemayso. waxaa ku xigay yiraahdeen bishimaha yaryar, bishimaha yaryarna waxaa kusii xiga bishimaha waaweyn, oo fuqahaadana oran jireen weliba bishimahaas waaweyn haddii qofta laga dhaawaco waxaa loogu magacaaba cafala. imaam shaafici kitaabkiisa um wuxuu ku sheegay in diye loogu baahan yahay qofkii ka dhaawacay. sidoo kale waxaa ibnu jureyj soo wariyey cumar cabdilcaziiz majliskiisa aan culammada ijmaac ku gaareen khaftii hoosta bishimaha sare keliya laga dhaawaco in diyadeeda la bixinayo sababtoo ah ma raaxaysanayso khafti, waana raaxada tii ugu dambeysay. yacni marka waxaasoo dhan waa dibadi, kintarkii waa dibadi, bishimaha yare waa dibadi, bishimaha saran waaweyn waa dibadi. gudaha meesha ay xoogaa raaxa ka dareemayso waa dhabxaniga sare ee ku beegan kintirki, curve weyaan, laakiin gudaha badankiis dareen ma laha. sababta ilaahayna ugu talagalay waxay tahay gudaha hadduu dareemo badan lahaan lahaa qofta xanuunkii fooshay la dhiman lahayd, ilaan meeshaas waa meesha soo maraya cunugii, dareemo badan ilaah uma yeelin, sababta wuxuu ogyahay meesha inay ballaaranayso cunug ka soo bixi doono. marka laakiin carabtii waxay ku qanacsanaayeen dareenka inuu yahay ilmagaleenka afkiisii. marka nabigeena wuxuu yiri isdhadhamiya, kadib go-aanka gaar nabigeena asxaab tababar wuu siin jiray. marka saa daraadeed taas heer waxay gaareen dumarkii arrimahaas xataa inay codsadaan furiin iyo khulcigii. taas waa marka waa tii saddexaad. tan afraad marka maxay tahay? waa tii lagu magacaabi jiray fasqi, fasakhaadi, waana tan ma aragtay dhibaatada hadda taagan oo ka mid ah. fasakhaada waa ninka maray dhib ku qabto ama waa maray ka codsatay furiin oo diiday, muka khasbanaanaysa inay la noolaato, ama waa ninka maruu ka maqan yahay uusan la joogin, ama waa ninkii xabsi lagu daaim lagu xukumay ama dhowr sano lagu xukumay. markiiba xaq waxay u leedahay iska faasaqdo oo nin kala guursato, waa xaq ay leedahay qofti.
كو حي وصلنا مارك فسخاد يو ابن رشد كتابك بداية المجتهد وحكوليه جائز لا بأس به عند أكثر العلماء خفت دمرك إن ننكاس إسكا فسخه أما خلعي عي ويديسته أما إسكا إس فرطه ووح بنان أو نب ملح علماء البدن قد سيئي خبان مركا إن فسخادي هدي نينكي ودي ذا فرينكي هدي نينكي يدب كو خبط أو سن دخانين دباتوين كانوا يبدين هندو مركا لغو هاي ساد راد مركا خبط دو مركا حقوق بنا نينكي إنا اسكا فسخ دو يا كفسخ هاي واهدو قادق يجرو قادق هدو سن جرن علماء دو حقوان مراكز إسلامي أي مدى جوكتو إنا يحق إليه نينكي إنا كفسخان خفتي دو مركا أهيد لكن دباتات هذا التاقن وحيتهاي حتى رقي ودادة الشيغان هاي ويعب صدان ويحي كبقايا نكا كالإنو كعروض أم وحلا مدى تاني واحد كو كالمين إيسا خفتان دول من إيكو جرت الشيخ والبو أوجي هيمانت دادك صهار فريستو دباتوني نوع يلاسو كالإنو لكلم قفت هدو كديدان أما كلا يحلي حدان وحاقبنا يا حديثك القدسي إلهي كيري اشتد غضبي على من رأى مظلوما فقدر أن ينصره ولم ينصره عرض ذو حكوة أتكاتي قف كي أركي قف ظلما أود ويشي إنو أقرقار وحوتره وحن أتريوه كبدونتي غير ذا نفس ذا إله هاي وقت إله كو قرن وقيريون أذيقن أقوم هو رئيس تخاف أرين تسلو الدل إله هون حريستو شيخ مختار وكما عدير شيخ صوباني سديت الميدي إله هون حريستي وكمد أهدد كمحكمة دو شقيني إسلام أتمد أضغي إذا كدعوتي أريد مركو بارح وقادين حق ولا دانا إسكا فسخه وكا فسخي نكي محسمي شيخ أيو راتسدي أسوغا مقايد كجور شيخ قعمها فرح لنا أيو من دي كيلي ذاك قلي شيخ إله وحو أخر إلا بشه هذا وإنو أحرى شهد نمضي حق أهيد والدل بيغان لده قالمي أيو نبي غان سو يرمن مات بذات الجنب فهو شهيد شيخ صوبانا كيلي ذا أيو أردنتي كي نبي غان حيركي كيلي حنون كيلي ذا درادد أردنته وشهيد لو شهيد أي إله سي مركا أذيك أقوم هو رئيس مركا علماء ذو حان أقول تلين لها هذا إلهي كبقايان إنا أرمها هاسنة دمركي هدي حل وايان إنا سنكلا على حان فسخاد خفتان أفوض ذايان فسخاد هذا نينك إيكا فسخان إيدي بكو خبتي سو كلا ولا لها نكود دا دايلا وحاجرة دمرك خار كم دا قروب يسميين أو دمرك حقود أدى قالما أرمها هاسنة ليس كودر سدانو علماء تاقرتان أي هلان ee khaftan markay aragtay soo baaraan waxa ugu muhiimsan in la ogaado khaftan furinka sababta ugu baahan tahay inaysan cara ahayn laakiin inay tahay dib hayst ama wala la gursaday masaarkii uma adkaysan karto xaqi walaal aan iska fasaxdo inay iska furto ninka ama uu ka dhuntay ama wax la mid ah ama carruurta ay ugu tagay laakiin iyadii waxa loo baahan yahay dadkii waxa loo baahan yahay ka shaqeeyaan arintan hadii isku celin karin ay xal u waayaan ee tahay halkii in la kala furo إن أفضل ده يعني خفتان لقى فسخه إن كان لبك هاي الساعة إن ألف يعني وهاشو سيسن ويلي قد أوحب السنانين وأرقنا أنك رق حاسس كودان أن يد أهينين فراها كخاذ دو مركا لدقن أما كردون تايبو مركي أردتان لويدين كليهين وحان حال السنة يدب كيغا نما جرتو منو أباهني أنيقا خادني ويرا حتى جعلنا أمقاو منو أباهني ويري منو فره إلا أنيقا يغسو قادو فرين كبال واحد إيقا خاذي كرت إيقا خاذ أم كخص بانادي نعم فسخ هذا هو سمعي وأنا كنوالهي marka wadaadadii inay ilaahay ka cabsadaan laakiin jas waxa arkaysa wadaado diyaarada koro dunida meel walba aad marka u wacdiyay waxay ku wacdiyaan kaliya waxay tahay ragaaga adoon oo noqo wadaadadan waxa fan gelinaya xoolaha siinaya waa dumarkii waxa maasha waa amra waa dumarkii haddana iyada markay dhiban tahay waxa uma tarayaan ninki markuu yiraahdaan xaaskayga waan waa iga furantahay iska yiraahdo way ka furantahay ilaahay ma fiirinayaan wadooyinkii kale culimada ay sheegeen iyo qur-aanka uu sheegay loo mari lahaa marka waxaan u malaynayaa inaan ku dheeraaday muxaadaradeeda ku saabsaneedna arinta furiinka inay waadax noqotay khaftana inay afar wado u mari karto ninkaana inoogu xorowdo ninkan hal wado kaliya inay furan tahay ay afar shardi ku xiran casharkayga maanta saas ayaan ku soo koobay jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh